Marka ugu horeyn, magacaygu waa Tania. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Asisco. Halkan umaanan imaanin inaan qof ka soo horjeesto dad badan, gaar ahaan muslimiinta. Mar badan waxay idhahaan, maadaama oo tahay Katoolik, waxaad geli doontaa jahannamo. Innagu waxaan kugu yeeraynaa Islaamnimo si aad u gasho jannada. Anigu waxaan iska soo qaaday Katoolik diinteeda ku toosan. Mar walba waxaan isku dayaa inaan ahaado Katoolik diinteeda ku toosan. Dambina uma galo, si kastaba ma waxay tahay inaan naar geli, maadaama aan ahay Katoolik. Haddaan Islaamuna, inaan janno geli doono. Walaashu waxay sheegtay in badan oo ka mid ah asxaabteeda muslimiinta ahi inay ku dhahaan, maadaama aad tahay Katoolik, waxaad geli doontaa jahannamo. Ma sax baa inay sababtaas u geli doonto jahannamo? Walaashayda, aniga ra'yigayga, haddii aad tahay gabar Kristaan ah oo raacsanta caalimta Ciise calayhi salaam, si dhammaystiran, insha Allah waxaad geli doontaa jannada. Laakiin haddii aad dhab ahaan raacayso tacaalinta dhabta ah ee Masiix Ciise calayhi salaam, Nabi Ciise wuxuu yidhi, xaq ayaad garanaysaan, xaq ayaa idin xoraynayaa. Laakiin aniga hadda ma ogi waxaad raacsan tahay, ma kaniisadda ayaad raacsan tahay mise Nabi Ciise calayhi salaam? Haddii aad raacsan tahay kaniisadda, fursadda aad ku geli doonto jahannamo waa mid aad u weyn. Balse haddii aad raacsan tahay Masiix Ciise calayhi salaam, insha Allah waxaad geli doontaa jannada. Hadda, haddii aad akhriso Baybalka, hadallada qaar ee quseeya Masiix Ciise calayhi salaam ma ogi intay tiri la yihiin. Dhammaan hadalladaas waxay ku qoran yihiin xarfo guduudan, waxay ku qoran yihiin qoraallo guduud ah. Walaashay, ma waxaad rumaysan tahay in Masiix Ciise calayhi salaam yahay ilaah? Aniga shaki ayaa igu furan arrintaas. Anigu waxaan ku weydiinayaa, maya ama haa? Waa ilaah shaki ku jiro? Maya, ma aha ilaah shaki ku jiro, balse dooni maayo inaan ka jawaabo, waxaanan garanaynin. Maya walaashay, waxaan ku weydiinayaa waxaad rumaysan tahay. Ma ahan waxaad aqoonta u leedahay. Aniga waxaan rumaysanahay inuu yahay ilaah. Aniga kuma weydiinayo waxaad garanayso, maxaa yeelay waxaad kaanaysaa in la saxo. Walaashay, iidda aan kuu sheegay, Islaamku waa diinta keliya, Kristaanka kama hadlayno, oo ka yeelay dadka aaminsan inay rumeeyaan Masiix Ciise calayhi salaam. Muslimka Islaamkiisu ma dhammaystirno haddii uusan rumaysanin Masiix Ciise calayhi salaam. Waxaan rumaysannahay inuu yahay rasuusha go'aanka adag, waxaan rumaysannahay dhalashadiisa mucjisada ah aabal'aan, iyo inuu yahay Masiix oo loo turjumo Christ. Waxaan rumaysannahay inuu caafin jiray dadka indhahala iyo kuwa baraska ku dhacayba. Idinka alle, muslimku iyo kristanka hal meel ay uwada socdaan ilaa hadda, balse midkood ay isweydin karaa halkii lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshuhu walaashay waa in badanaa kristanku haddaysan dhammaantoodba ahayn, waxay rumaysan yihiin in Ciise calayhi salaam yahay ilaah, waxay rumaysan yihiin inuu ilaahnimo sheegtay. Dhab ahaantii, haddaad akhriso Baybalka, lama helayo eray cad, lama helayo hal eray oo keliya oo cad, wax mugdi ah ku jirin. Waa Baybalka dhammaan oo Ciise calayhi salaam ku leeyahay nafsad ahaantiisa, aniga ayaa ah ilaah ee caabuda. Walaashay, haddaad awooddo inaad ii tilmaamto hal jumlo oo keliya, waa hal jumlo oo keliya meel kasta oo ka mid ahi Baybalka oo Ciise calayhi salaam ku leeyahay ilaah ayaan ahay iyo caabuda. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan noqdo Kristan. Haddaad akhriso Baybalka, maya, waan u imaanayaa hadalkaaga. Aniga ayaa kuu dhammaystiraya. Jawaabta barkeeda ayaan ku siiyey. Waxaan kuu sheegay, haddaad tahay Kristaanad dhab ah, waxaad geli doontaa jannada. Adigu ma garanaysa Kristaanantiga dhabta ah? Aniga ayaa macluumaad kaa siinaya Kristaan. Haddaad akhriso Baybalka, John jabtarka 4:10 faqrada 28, Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay, ilaahayga aniga uu iga weyn yahay. John jabtarka 10 faqrada 29, rabbigayga dhammaan ka weyn yahay. Matthew jabtarka 20 faqrada 28, aniga ruuxda Alle ayaan shahaadinta ku saarayaa. Gospel of Luke jabtarka 11 faqrada 20, faraha Alle ayaa shahaadinta ku saarayaa. Gospel of John jabtarka 5 faqrada 30, aniga nafsad ahaanteyda inaan wax sameeyo ma awoodo. Sida aan maqlay ayaan ka diin dhiganayaa, maxaa yeelay ma dalbayo doonisteyda, waxaan dalbayaa doonista Allah soo diray. Qof walba oo dhahaya aniga ma dalbayo doonisteyda, balse waxaan dalbayaa doonista Allah soo diray, waa muslim. Sidaa darteed, Masiix Ciise calayhi salaam wuxuu qari doonista Allah. Isagu waa muslim, weligii ma dhihin ilaah yaan ahay. Si cad yaa loogu sheegay Gospel of John jabtarka 4:10 faqrada 24, Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay, hadalka aad maqlaysan aniga iskama lihi, balse waxaa iska leh Allah ay soo diray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay Book of Acts jabtarka 2 faqrada 22, raggiina reer Israa'iilow, dhegaysta hadalladan, Yasuucu Naasiri waa inan xagga Alle idinkaga cadeeyey cajaa'ib iyo calaamado,
إلهي أيا قعنتينا كسمي دحدينا أبو ذاس عجائبتاس على مدهس واسيد إذنكو بأكتهين هدوا مسيح وأن حق الذين كقعدي أبو ذا عجائبي على مدو ألا قعنتي سو كسمي دحبرتمينا هدوا بايبل كيانكو غانينا إن عيسى عليه السلام يهي ميد كمي ذا برسوش اللو قلقع البدن يهي حق الله هدياد بربردك كسميسو وحو كشاقي عيسى عليه السلام بايبل كا شلي وحان شاقي هدانا مسلمين تعاليمك عيسى عليه السلام وحكا بدن كريستانكا أنا عيار رعصن مركا لقا هدو أرنت كجر توكسفل أف ليوك مالنت سيديدات أي نبي عيسى عليه السلام لداهيري إنك هدان مسلمين نهاي مالين والبوان اسداهيرنا لكن بدنا كريستانك سدا معها مسيح عيسى عليه السلام حكولي يكسفل أف ماتيو تبتر كتوني تدوار ها أم مالينينا إنا أميميد إنا بريود أمان قري وضياشي ينبيدا برسا ها أميميد سيان وحور ميسترو هذا الكي يهور عن كوشاقي سفر تفنيا تبتر كافر التوانات فقرة سيديدات بوقا فشعيا تبتر كالحيد نشانات فقرة اللواء إلا شن سفر اللاوي تبتر كويتوانات فقرة تدواء إلا سيديد إنو يهيلب كدوفار كحاران هدان مسلمين نهاي هيلب كدوفار كما عنو لكن بذانا كريستان كوي عنان وحالو شاقي فيشيان تبتر كشانات فقرة التوان سيديدات بوقا فرفابس تبتر كالواتنات فقرة كويت عابين قمردا مسلمين هدانا ما عبنو لكن بدنا كريستان كوي عبا هدبا هدي معناها كريستان كي هي راعد تعاليم عيسى عليه السلام مسلمين تايا وكر راعد بدن كريستان كان نفسه هان تودا هدبا هدي نقطة قبر كريستان او رب اه او راعد عيسى عليه السلام عيسى عليه السلام حكوليه جوسفل اوف جون تبتك اللي حتوانات فقرة الدوات بس انيقا ايا حق ايدين شيقيا وحايدين قير بدن ان انتقو محايا لي هدي ان انتقين كيلا شرف ايدين مئمانيو بس هدي انتقو وعلى إذين صدرية سيدوك الكسفل أف جون تبتك اللي حتوانات فقرة التوان إلاو إلا التوان أفر وحا إذين هيا أريمان فرابضا سيان إذين كوكو شاقو لكن ما أودان إنا أدو القاتان بل سكاس مركو يمادو واروح دي الأبتا وحا إذين كوكو هانونون دونا رمان حقا محايا لي نفسي دي سكما هالي دونا بل سوحو مقل إذين كل هالي دونا وحا إذين شاقي دونا أريمان إيمان دونا كاسو إشرف دونا محايا لي وحي آين شاقي وإذين شاقي دونا هذا عيسى عليه السلام وحوري أشاقي ما شاه نبي جنبيه وجودا به نبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا ست أبا أرميسو عيسى عليه السلام وهذا رمينا سنبي محمد صلى الله عليه وسلم إن شاء الله واحد قل دون تاج النظا ولا شيء وحن فيليا إن السؤال هذا كجوابي وضمع الصنطاي